madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta u safray magaalada aadisababa ee dalka etoobiya si u uga qeybgalo shirka soddon i todobaad ee golaha midooda africa madaxtooyada soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in madaxweynuhu u gudbin doono mowqifka cad ee soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka madax banaanida iyo midnimadeeda dhuleed waxaa madaarka boola international ee magaalada aadisababa ku soo dhaweeyay madaxweynaha wasiirka maaliyadda axmed shide oo kasoo jeeda dowla degaanka soomaalida walkaas oo ay salaan ka qaateen ciidamada baambeyda ee soo dhoweynta

ku taageereen inay soomaaliya dacwadeeda u gudbiso dhammaanba meel kasta oo shirar waaweyn ay ka dhacayaan dowladda maraykanka oo shan saldhig ciidan ka hirgelinaysa da gudaha dalka soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta heshiis muhiim ah kula seeexatay dowladda maraykanka xerada xalana ee magaalada muqdisho oo ay ku dhex taallo safaaradda maraykanka

ايان كمان دوستا ايه دانب من حيوين حسن الشيخ محمود اوكا هاللي مناسبة نهشيسكا ايات المامي ايه نهشيسكا وحرصات انه قنطه ان دولة دا مرايكا انكو ايه كوريسو تاقيرا دا ايه توبرها دا علماء سوماليا قارها انقويتا دا سدا قاركا او توبران ايه دانب

ku aadan dhismaha ciidanka iyo horumarinta daldhiska soomaaliya dowladda maraykanku waxay horay saldhig ciidan ugu lahayd garoonka ciidamada cirka ee balidoogle iyo garoonka diyaaradaha kismaayo

iyadoo markaasi sahli doontaa inay labada shacab isu kala socdaan agaasimaha guud ee kenya airways alan klavuka ayaa sheegay in dib u soo celinta duulimaadyada muqdisho ay la jaan qaadi karto ballanqaadka istaraatiijiyadeed ee shirkadda ee ku aadan ballaadinta guud ahaan afrika iyo ka qaybqaadashada horumarka dhaqaale ee mustaqbalka fog sanadkii hore bishii januwari ukii hawada soomaaliya waxay dib u heshay heerka ay ee dhinaca badqabka kadib in ka badan soddon sano tallaabadaasi oo ay aqoonsatay ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka اي A T A. أفريقيا أو أيدي مش رح نبدأ سوماليا. هي غراها قلها أمانكا. وزير كورفا فينتا سوماليا داود أويس. أيها الشيء جايين قلها فلنتا مدوق أفريقيا. أي كو أيدين أما أي أغبالين سوماليا إن أي تاهي مشرع كورسيغان عن جوكتاد أهين أي قولها أمانكا لابدا كون إيا شان إلا أطنكا إيا لابدا كون إيا لحي لأطنكا وحال صنو وزيرك ورفافيت وحوشاقي تلابداني إن أي كاتو جيبايسو كالسوني دا أفريكا إيا سوماليا إيا أي سوماليا ديارك وغطاهي إن أي كغيب غاتو دور مهيمة وعالمية سوماليا أي أشيكتين ديارو تاهي إن أي هقامي سو أجندها أفريكا إيا نبضي إيا أمنيكا atsecrit council soomaaliya ayaa kursigan u tartami doonta bartamaha sanadka aba kunyoaa inta lagu guda jiro kalfadhiga toaaad ee golaha guud ee qaramada midoobey <muchos> haddii soomaaliya ay ku guuleysato dalabkeeda waxayna xilka sii hayn doontaa ilaa iyo aba kuniyoa taasoo ka dhigan fursad gaara oo ay soomaaliya saameyn ku yeelan doonto go-aamada caalamiga ah ee qaramada midoobey فدرالكا يو عيدن كا جبهدا اما مليشيا دا فانو ايا وركو عشيقيا انتا قالو عرصو نحمر هالكاس هنا اي مقالو ير اودو دو بحر دار اي قبس دين هالكاسو حبس كويا لينا اي لباب قولو محابيسا اي عودة كا قادين ايا ولي سعودا الا ايه اي حدنا اي دا مدا ايا قرمت ديرادا او دري اقاس سيلو حكم ايو انتا قالو اي فانا كا ودو اقاس warar kaleoo naga soo gaaraya dhinaca tigrega ayaa waxay sheegayaan in magaalada raya oo ay xabashidu haysato horeyna ay u lahaan jireen tigreega oo laga qabsaday dagaalkii aba kun iyo labaatankii ayaa waxay wararku sheegayaan in xabashidii halkaa joogtay ay dagaallo ka bilowday halkaasi halkaasina waxaa iyadana weerar soo qaaday ciidamada tigrega halkaas iskudhacyo ku dhaceen wararku waxay sheegayaan inay jiraan labada dhinacba dhaawac iyo dhimasho مرن نير ايا كتا اغان راية ايا والغايتا او اي لبضو با اي تكريغا كلو كو كتر سنين لكن دا غالكي ودحيه فدرالكا ايو tigreega laga qabsaday oo ay xabashidu haysato xabashida oo diidan oo horay usheegtay indhulkaas iyagu marki hore ay lahaayeen markii dowladii tigreegu ay qabsatayna ay ku dareen kelidka tigreega iyadoo markaas dowlada federaalkuna ay keentay qorsho ah in afti laga qaado dadka halkaas markaasina ay diideen maamulka kumeelgaarka ee tigreega oo ay sheegeen in dad badan oo malaayiina oo farabadan oo tigreea oo eriyada ku noola ay u qaxeen suudaan qaar kalena ay dhinteen xilligana aan muhiim ahayn